magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari jaamacadda muqdisho farciida magaalada boosaaso ayaa waxa ay imtixaan ka qaaday arday cusub oo ku soo biiraysay jaamacadda xarunteeda boosaaso warbixinta waxaa boosaaso nooga soo diray wariyaha iyaga maxamed deeq cabdallah jaamacadda muqdisho farciida boosaaso waxaa imtixaanka aqbalaada u fariistay boqolaal arday oo ka mid a ardayda sanadkan waxbarashada jaamacadda danaynaysa inay ku biiraan kuwaasi oo soo dhammaystay dugsiyada sare ee deegaanada puntland jaamacadda muqdisho qaybteeda boosaaso ayaa ka mid a jaamacadaha ugu ballaaran deegaanada puntland waxaana maalmahan ka soconayay dufcado kala duwan oo imtixaanka gelaya maalmaha soo socda iyo kuwa hore u galay intaba kuwaasoo ku biiraya kuliyadaha jaamacadda ay bixiso haddii bay ku guulaystaan imtixaanka aqbalaadda maamulaha jaamacadda muqdisho farciida boosaaso rofesor aadan axmed xuseen xerow ayaa faahfaahin ka bixiyay imtixaanka waxaa munaasabadda maanta ay tahay ardaydii ku soo biirtay sanadkan jaamacadda muqdisho dooratay ayaa waxay u fadhiisteen imtixaankii aqbalaadda jaamacadda dhammaan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay kambaska boosaaso munaasabaddan awgeed anigoo ku hadlaya magaca maamulka macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha kambaska waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda wiilal iyo hablaba maanta imtixaanka u fadhiisatay anigoo u rajaynaya imtixaanka inay muwafaq ahaayeen takhasusyada ay doorteenna muwafaq ay yihiin rajada ay leeyihiinna ay u xaqiiqowdo waxaan u hambalyaynayaa dhammaan inta ka qalinjabisay sekendariyada ee ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurtageliyey inay ku biiraan jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo dibaddaba si ay takhasusyaha dalkeennu u baahan yahay ay isugu soo diyaariyaan kadibna ay ugu adeegaan ummaddooda qaar ka mid a ardayda waxbarashada jaamacadeed doonaya inay dhowaan ku biiraan ayaa dareenkooda jaamacadda iyo imtixaankaba aanu wax ka weydiinay magacaygu waa axmed ismaaciil cali aad iyo aad baa ugu faraxsanahay jaamacadda muqdisho university boosaaso insha allah waxaan ka rajaynayaa mustaqbalka dadka oo dhan mustaqbal wanaagsan magacayga maxamed cabdi maxamed aad iyo aad buu sarreeya dareenkay maadaama aan ku soo biiray jaamacadda muqdisho university guddoomiyaha guud ee jaamacadda muqdisho soomaaliya cali sheekh axmed oo soo gaaray boosaaso ayaa ducdiisa ka hadlay jaamacadda muqdisho iyo dowrka ay bulshada ku leedahay qaybta koowaad ee jaamacaddu taagan tahay run ahaan qaybta waxaa weeye waxbarashada sare laga bilaabo shahaadada jaamacadda oo bachelor ama lesis loo yaqaano ilaa ay kor uga sii socoto sida masterka oo kale sida b h d oo kale iyo dibloomayaalka sare ee run ahaan kaabaha u ah tacliinta sare qayb ka mida qaybtaasi run ahaan waxaa weeye waan ogsoonnahay maanta caalamku meeshuu maraayo dadka jaamacadda dhammeeya in ay hawshu usii socotay ay maanta u baahan yihiin qaybta labaad oo jaamacaddu run ahaan ay ka shaqayso waa tababarada dalka uu u baahan yahay tababaradaasi haato qaadiga oo la tababaro haato macallimiinta oo la tababaro ururada bulshada oo la tababaro iyaduna waa qayb kaleoo aad iyo aad xiise u leh sababt waxaa weeye dad badan oo waxbartay ayaa jira caalamka laakiin waxaa lagu kala tegey tababarka ayaa lagu kala tegey boqolaalkan arday ee sanadkan u xaadiray inay ku biiraan jaamacadda muqdisho ayaa ku biiray arday fara badan oo horey jaamacadda u dhiganaya kuwaasoo ka mid ahaa arday soo dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare maxamed deeq cabdallah tv ga caalamiga somali channel boosaaso